magaalada ceer gaabe xarunta gobolka sanaag waxa maanta si weyn looga xusay xuska 26 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland xornimadeeda la soo noqotay hase yeeshee may jirin in dabaaldegyo iyo damaashad lagu muujinayo xuskaasi marka laga reebo olole dhirbeerid iyo mid taakulayn oo bulshada gobolka sanaag loogu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu haleeleen waxana mas'uuliyiinta shacabka gobolka sanaag xuska 18 may kala qayb galay kamid ahaa wasiirada wasaaradda waxbarashada qorsheynta iyo wasiirka biyaha mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceer gaabo ciidamada kala duwan oo yana si weyn uga qayb qaatay ololaha dhirbeerista ee laga fuliyay buurta Daalo kaasi oo ay iska kaashadeen hirgelintiisa hay'adda wadaniga ee kan dhalayd wasaaradda deegaanka iyo sanduuqa SDF ee Soomaaliland ugu horeyna ololaha dhirbeerista ee buurta Daalo laga bilaabay waxa ka hadlay maayirka degmada ceer gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka isduwaha wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda kan dhalayda gobolka Sanaag Xasan Cali Diiriye oo faahfaahin ka bixiyay muddadii ay dhirbeeristani ka wadeen buurta Daalo waxaanu joognaa Daalo waxaanu fulinaynaa mashruucii dawladdu ay ku dhawaaqday dhirbeerista iyadoo halka kan lagu laynooga warrami doono risla diyaarka faraha badan ee diyaarka laynoo sheegi doono oo ay sameeyeen hay'adda kan dhalay iyo deegaanku runtii ilaahay baa mahad leh haddaan ciidanka qaranka ilaa shalay waxaanu joognay buurta Daalo waxaanu beeraynay ama aanu beeraynay haddaan ciidan badan oo hadda aagan jooga waxaanu ku beeraynay dhir baan beeraynay waxaanu garab siinaynay wasaaradda deegaanka waxaanu maantay aad aragtaan inaan ka shaqaynaynay oo aanu diyaar u ahayn annagoo fulinaynaa amarkii madaxweynuhu oo amray in laga qayb qaato dhirbeerista iyo maxaan ku dhahdaa caawimada dadka dadweynahaba waxaanu diyaar u ahayn ilaa shalayto inaanu arrintan ka qayb qaadano dhirta beero taakuladii waxaan iyadana ku jirtaa dhirbeerid lagu sameynayo buurta Daalo oo aanu maanta taagannahay mashruucan waxaa naga caawisay oo uu ku yimi Somaliland Development Goalka SDF ayaa naga caawisay wuxuu soo maray wasaaradda deegaanka 2015 May baan bilownay waxaanu iminka wareejinay bishan iminka aan ku jirnay aan wasaaradda deegaanka dib ugu celinay 13,000 geed baa ku beeran Daalo ilaa 14,000 kalena way yaalaan inta dhirta la beerayo waxaanu ka sii gacan siin doonaa kan dhalayd hadaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reegaaga maadaama uu joogo wasiirkii qorsheynta qaranka Soomaaliland waxaan maanta codsi u jeedinayaa waxa dhulku u baahan yahay si looga hortago nabaad guurka iyo maalin walba abaaraha soo noqonaya in qorshe cad loo sameeyo ka hortagga xaalufinta deegaanka dhirtaasoo la beerayo 20,000 oo geed oo mashruuca dib u dhiraynta waddanka ka mid ah marka mashruucan wuxuu ka shaqeynayay oo mashruucan ka socday ilaa 2015 waxa maalgelisay SDF dawladdu dhan way ka qayb qaadatay qaybtii ay lahayd wasaaradda deegaanka ee gobolka waxaad fulinayay kan dhalay maanta waa Daalo iyada oo aanu fulayno amarkii madaxweynaha dhammaanteenba idin aan nagala soo qayb gasheen dhirbeeristaasnu maanta halkan aynu hadda u nimi dhir aad u badan bay ka dhalayd ay samaysay oo ay ka caawisay iyo deegaanka wasaaradda deegaanku sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdulaahi Ibraahin Habane wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu mashruucan sida uu yahay loo soo abaabulay aan uga faa'iidaysanay noqona biyaha socodsan u qabsan lahay maynu maanta u urursanaynaa dhaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo kandalayt ha lagu daro dhirta khudrowaadka laga cunod ha lagu daro waa ka maqan u maalmaliya biyihii soo ma biyihii marka biyahana waa ka howlgelaynaa insha allah biyahaas oo aan kala howlgalo si dhirtaasi ay u noolaato dhirtu biyo weydo miyay noolaanaysaa ta nabaad guurka iyo abaarta dheeraatay waxaa keenaya waxa weeyaan dhulka la shidayo ka dadaala tana ka tahay hormuud
go'aankii aanu qaadanay ka dawlad ahaan ee madaxweynuhu nagu hoggaaminay ee ahaa inaynu IT may u beddelno inaynu u beddelno inaynu maanta noqono fundraising inaynu sameyno oo tabarucad aanu sameyno dadkeena abaaruhu ay waxyeeleeyeen iyo inaynu dhirbeeri sameyno ta deegaanka haday tahay deegaanka markaanu sameynaynay imika National Development Blanki Somaliland waa kii labaad qaybtii labaad qaybtii labaad waxaanu prioritiga siinay oonu hal bilar ka dhignay waxaanu ka dhignay deegaanka waxaanu ka dhignay abaaraha soo noqnoqonaya in ciidda la qabto ciidda labeenta leh nafaqada leh iyo in biyaha la qabto in doogeen iyo siirkeenina dib loo beero marka way idin ku jirtaa reer ceer gaabo meelahaanu emphasis garaynayno Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV Buurta Daalo ee waqooyiga magaalada ceer gaabo